maanta shirkayga runtii waxaan ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka. Waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro. Amnigii in aynu ogsoonahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxyo ay dhaceen tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoo aan isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qayb ka mid a. waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waqtigiisu dhow yahay, iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyada oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda kasoo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato, arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaanaanu kasoo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu kasoo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay inuu uga hadlay gobolka Gedo iyo state-ka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto blockiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, boroses dowladda uu socday in deyncafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweyd la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin, guddi la magacaabo, guddidaasi maanta inay waanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacownay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u korjoogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aada mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii say rabto ay u dhacdo ay u maamulato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno, dalkan waxaa mar walba caado ah 4 sano in doorasho la qabto, taasaan u taagannahay. Waxaan annaga u taagannahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah oo amniya oo wanaagsan oo wada ogol oo dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas inay runtii si togan u eegaan oo positive arrintaana ay runtii nagala shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin.